guud ahaan deegaanada gobolka awdal waxa saakaas rasmiga ah uga bilaabantay wajiga labaad ee qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay dadku ay ku codayn doonaan wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Soomaaliland ahna gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye oo ay u heliyeen wasiirka beeraha Soomaaliland maamulka gobolka awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ayaa saaka waxay si wada jir ah xarunta hanuuninta magaalada Boorama uga daafureen qaadashada kaarka codbixinta barbilaba waxaa halkaas ka hadlay maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka awdal iyo sidoo kale wasiirka beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said waxaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka awdal ay ugu baaqeen si wanaagsan uga qayb qaataan kaarka codbixinta waxaan dad bulshada reer Boorama ku dardaaraya waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarka ood qaadataan oo aad si hagar la'aan u qaadataan maanta waliba chance waa haysaan oo waad arkaysaan kuyugu si fiican buu socdaa chance noo waad haysaan intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararka in la qaato ma ku taakiidinaya cid ay maanta mas'uuliyadu fuushay meeriga anagu mushaana golaha deegaanka aanu sharaxayn dadidku naga dhamaaday wasiirada noo ma hadlayn cidka noo ma hadlayna anagu baa yaacaynay maanta wasiiradii baa yaa socdaa halkan si guud nabad qab iyo fudayd bay noogu bilaabantay anoo ku aamaneyna commissionka qaranka sida wanaagsan ay barnaamijka u soo dhigeen anana waan ku garab galay wax qayliyo sooma yeedin waxa sa jiray suudubayaasha qaar baad moodayna xafiisada iyo gaar u leeyino miisaska ka xaday kuwana anaga la xisaabtami doona iyagana talaabaan ku qaadnay xafiisadeen waanu soo furay waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dhamaan 103 goobood oo la dhigayo sanadub inay nabadgelyo ku gaareen iyadoona wax la wax dhibaato dhicin shil dhicin dhibaato kale dhicin ay nabad qab ku tageen waxaan raacinayaa saaka lixdii inay sidii ugu wanaagsanayd 103 gooboodba ay uga bilaabatay qaadashadii kaadhasha meel kastoo saaka kaar qaadashadu ka socotaba inay dadku u diyaar garoobaan ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyay komishanka doorashooyinka u cayimeen gaar ahaan reer awdal oo maanta aniga iyo wasiiradii aan ku suganahay mas-uuliyiintuba oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay waad ogtihiin runtii tartan baa ka socda gobollada tartankaa gobollada ka socda gobol walba wuxuu wax ku helayaa ama noqoto xildhibaanada baarlamaanka ama noqoto xildhibaanada golaha deegaanka ama noqoto mashaariicaha waddanka ka socda waa tira wax lagu helayaa ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Soomaaliland ahna gudoomiye ka xigeenka afraad ee xisbiga xaqiinka talada dalka ayaa kulmiye maxamuud xasan sacad saajin waxaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka awdal u soo jeediyey inay si wanaagsan uga qayb qaataan qaadashada kaarka codbixinta waxaan maanta idinkula talin lahaa waagii hore sidana loo yimid dhowr iyo 40,000 oo cod kaad iyaa idinka noqday waa la joogteen imikana dee sida aan isbu aqaanay haddaad wax ka bedeli dhowr iyo 90,000 oo kaad baa yaal waxaan ka baqayaa markuu wax socdo maskaxda waxaa lagu gartaa meelahan waan ka waayay markay dhammaatay hadhowa maxaa loo qaaday waa la oranaya aad iyo aad ba u baahsan yihiin komishanku dadaal bay ku jireen dhowrkii bilooday la soo dhaafay hawshoodii iyagu way ka soo baxeen maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isla ka soo baxo hawshiisa waxaana filayay sidii aan filayay de kulli baahide in moogta gargaysa waa caasimadii oo lagu nool yahay nambar 2 inaad garacdii maa filayay laakiinse way dhici weyday oo waxyaabaan ka waxaa sheegay ba u dhici weyday waxaan idinkula talinayaa in moogtahay aad dadaal xooga la buujiyo oo moogtahay kaararka meesha la keenay sidii la idinku keenay aad uga soo baxdiin hadhowta waqtigaa nagu yariya boor noqonaysa waa la idiin sii sheegay miidiyaha laga sii sheegay in la sii diyaar garoobay ahay haddana aad idin caadan dulqaata laakiin wax ku qaata kaararkaana si fiican ha loo qaato waa cimraan xuseen aadan wararka telefishanka caalamiga ariel tv
بورما.